مدحوينها مامولك كونفورق البيت صوماليا عبد عسيس محمد لفت جرين أي أصوصر أي وراقض وكما قعاب يقوله يسا وزير هذا تاسو النقل كمي دو سوى قاري حفيز كورقبة كتلفيش كبادة عس أي أوليق نيت سيدة تن مركان هركي دستور كدولة كونفورق البيت صوماليا قضب كسي دي أفر تناد فقر دي سلاباد قضب كافر يكون تناد فقر دي سكوباد مركان لتشد بارلمان كدولة كونفورق البيت صوماليا مركان تحقي ليه سو تشيدين تبارلمان كي بلشد قيبه هذا كالدوان أو كساب سنة باهيد الله قبو وزير هذا واقون يكرت كوسلايسان markan garowsaday hawlaha baaxad weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugeeyay xukuumadda wuxuu xeeriyay magacaabida qaar kamid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Ahmed Madobe Nuno wasiirka qorsheynta iskaashiga iyo maalgashiga Ahmed Maxamed Hassan wasiirka maaliyadda Maxamed Abuukar Cabdi wasiirka arrimaha gudaha iyo dawladda hoose Isxaaq Cali Subag wasiirka amniga gudaha Mustafa Cali Iido wasiirka beeraha iyo waraabka Faisal Abdullahi Cali wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdiraxmaan Usmaan Malaq wasiirka waxbarashada Cabdiqani Abdullahi Maxamed wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda Ahmed Sheikh Maxamed Luux mashruuc wasiirka hawlaha guud iyo dib u dhiska Maxamed Cali Xasan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xeerkan waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxiixa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Casiis Xasan Maxamed warqadan ayaa waxa ku saxiixnaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Casiis Xasan Maxamed Left Green wa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali telefishinka caalamiga badacas Hargeysa.